qarax ismiidaamin ayaa oo dhawaaqiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa goor dhow ka dhacay agagaarka kilometer 4 ama wadada aada garoonka aadan cade qof isku soo xiro waxyaabaha qarxa ayaa goor dhow isku qarxiyay goob lagu iibiyo waxyaabaha macmacaanka oo u dhow hoolka sahal ee magaalada Muqdisho sidoo kalena ku dhow barkaantarool oo ciidanka nisa ay ku leeyihiin agagaarka kilometer 4 wararku waxay sheegayaan in qarxaasi uu sababay dhimashiyo dhaawac. Midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inay dab u qaadanayaan hanjabaadda guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ka dhanka mucaaradka. Yunis Duraan Cali ayaa ka warramaya. Midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa qoraalay soo saareen maanta waxay si kul u cambaareeyeen hadalkii shalay ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir hana duqa Muqdisho Cumar Finishe ahaa in mucaaradka yihiin kuwa la soo dirsaday oo aanan doonin danaha dadka iyo dalka isagoo intaas ku daray in dalka aysan wax qalalaasaha ka geysan karin haba yaraatee ayna yihiin qaswadayaal talaabo adagna laga qaadi doono iyagoo ku tilmaamay inuu ahaa mid colaad hurin ah hadalka guddoomiyaha gobolka ayna dab u qaadanayaan hanjabaadda guddoomiyaha ayna tahay fariin ka timid madaxweyne farmaajo toosna ugu socota xubnaha musharaxiinta mucaaradka maanta in lagu handhado anagu hawiyaannahay qoryaan soo qaadayna sax miya dhinac kale ka fiiriye maxamed xuseen roobl hawiye maaha miya ra-iisul wasaare sooma guddoomiyaha gobolkaanahay gobolkan mas-uuliyadiisa iyo amnigiisa anagu saaraya anagu hawiye miya miya duurka miya kaim inay dhashqashaadaan xasiloonidan aad ogtihiin inta wiiro idinkaga dhimatay ma ku dhacaan ilaahay subxaanah watacaala ayaan na yidhi talabtan qaadi lahayn oo noo tilmaamo muxuu yidhi allah suuratul axzaab lain lam yantahi almunaafiquun waladiina fii quluubihim marad walmurjifuuna fi lmadiina lanuguriyannaka bihim tuma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliila malcuuniina aynamaa duqifuu ukhiduu waqutiluu taqtiila anfasira marka lain lam yantahi almunaafiquun haddayan ka reebtoomin munaafiquunta iyo waladiina fii quluubihim marad iyo kuwa qalbigooda cudurku ku jiro iyo walmurjifuuna fi lmadiinati kuwa magaalada beenta iyo barabagaanka ku gilgila haddayan ka reebtoomin lanuqriyannaka bihim adigaan kugu dirayna tuma laa yujaawiruunaka markaa kadibna kugula dirsi maayaan fiiha magaalada dhexdeeda ilaa qaleel iyar maaha malcuuniin waa kuwa la nacladay ayna maa duqifuu meel kastoo ay tagaan ukhiduu hala qabto waqutilo hala dilaa dhaay sidoo kale midowga musharaxiinta ayaa tilmaamay inay caddaatay in dowladda Soomaaliya ay adeegsanayso ficiladii lagu yaqaanay dagaalamayaasha Al-Shabaab sida xalaalaysiga dhiigga shacabka iyadoo diin loo adeegsanayo si ula kac ah hoggaanka dowladdana u hurinayaan colaad una abuurayaan naceeb iyo xasarad bulshada dhexdeeda ah musharaxiinta madaxweynaha ayaa bayaankooda ku cadeeyey ficilada iyo waxa ka dhasha hadalka guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish uu qaadi doono madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qoraalka musharaxiinta ayaa ugu dambeyntii lagu sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay ka waantoodo hurinta colaadda loogana baahan yahay in dalka ka qabato doorasho raalli laga wada yahay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya oo maalmahan shir uga socday magaalada Muqdisho ayaa shalay soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa ilaa 18 qodob musharaxiinta ayaa si cad uga soo horjeestay guddiyada doorashooyinka ee la dhisay iyagoona ku baaqay in la kala diro in doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi ay ka dhacdo teendhada Afisoni beesha caalamkana goobjoog ka ahaato sidoo kale musharaxiinta ayaa shalay ku baaqay in taliyaha Nisa Fahad Yaasiin in uu baneeyo xilkaasi maadaama uu yahay madaxa ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo ugu dambeyn golaha musharaxiinta waxay sheegeen haddii ay dowladdu qaado tallaabo lagu taabagelinayo doorasho aan heshiis lagu ahayn in iyaga oo kaashanaya qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dowlad goboleedyada ay ka shaqeynayaan hannaan doorasho oo dalka lagu badbaadinayo si uusan u dhicin firaaq awoodeed iyo mid dastuuri ah yoonis aad buu u mahadsan yahay jibriil ibraahim cabdulle oo ka mid a musharaxiinta madaxweynaha soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada muqdisho ee caasimada dalka farxaan maxamed xuseen ayaa ka warramaya iyadoo muddooyinkii dambe magaalada muqdisho ay ku soo qulqulayeen musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada soomaaliya ayaa maanta oo jimcaha waxaa magaalada muqdisho soo gaaray musharax madaxweyne jibriil ibraahim cabdulle kaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada muqdisho
dadweynaha aad u tiro badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka banaadir ayaa afaafka hore ee garoonka diyaaradaha magaalada muqdisho ku soo dhoweeyey musharax madaxweyne Jibriil Ibraahim Cabdulle, isagoona markii dambe loo soo gelbiyey guriga uu ka degan yahay magaalada muqdisho. Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo ah musharax u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya, ayaa la hadlay dadweynihii aad ku soo dhoweeyey, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa: waxaan uga mahadcelinaa waqtiga ay geliyeen inay qorax idoo jirto culays jiro ayagoo dareemayo xaaladda lagu jiro xaalad aad u dhib badan ah in magaalada la isku socdo. In maantay dad gaar ay kumanaan qof ay isku soo baxaan ay soo dhoweeyaan waxay muujinaysaa kana turjumaysaa jacaylka iyo maxabada ay shacabka Soomaaliyeed u muujiyeen howlaha aan rabo inaan usoo bandhig. Waxaan u mahadcelinayaa Ahlusunna Waljamaaca oo qayb ka ahayd soo dhoweynta maantay, ururada bulshada rayidka, haweenka, gaar ahaan waxaan farta ku fiiqayaa dhallinyarada oo ah jiilka dalka looga baahan yahay. Dalku wuxuu ku jiraa xaalad kala guur ah. Waddanka 15-kii sare u dambeysay wax fiican waa soo qabsoomeen, wax badan oo la qaban lahaa lama qaban. Laakiin waxa ugu xanuunka badan hadda aan ku jirnaa waxay tahay xaaladda kala guurka ah ayaa waxay abuurtay kalsooni darro, kala shaki, iyo shacabka Soomaaliyeed intooda badan ayaa hadda ka doonaan kalsooni ka raadiyaan qabiilkii qabiil ku noqdaan. Maalin kasta waxaa idaacadaha ka maqlaysaa beel hebel baa shirtay, beel hebel baa kulantay, ma uu beeruina kulmaa waa wanaagsan tahay. Laakiin waxaa muddan kalsoonidii looga baahnaa ee shacabku ku qabeen dowladnimada soo yaraanaysa. Duruufo badan baa keenay, ma rabeen hadda u galo ardayga jaamacadda dhiganaya ee magaalada Muqdisho joogo ee 3-4 sano dhib ku soo baranayay caawa waxaa ahay walwal badan. Shaqo ma helaysaa, mustaqbal ma leedahay, jiritaankaaga inta u socotaa dhib badan baa haysa. Gabadha caanaha ku iibisa suuqa walwal badan baa ka hay mustaqbalkeeda. Canshuur bay bixisaa, dhib badan bay kala kulantaa nolosha dalkeeda. Haddana waxaa muuqata cabsi aan caadiyan baa haysa. Waxay leedahay meesha u socdo. Doorashada madaxtinimada Soomaaliya ayaa la filayaa inay dhacdo bilowga sanadka 2021-ka, iyadoona musharaxiinta xilka madaxtinimada Soomaaliya ugu tartamaya ay isu soo tarayaan. Maamulka Galmudug ayaa sheegay inaysan waxba ka qaban karin raadadkii uu ka tagay ayixii ku habsaday deegaanada maamulkaasi Galmudug. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramay. Wasaaradda Beeraha Maamul Goboleedka Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee deegaanka hoos yimaada ka bilowday dagaal adag oo lala gelayo koronkoro ku habsatay dhul daaqsimeed ballaaran oo ku yaala deegaanka hoostaga magaaladan. Xilli deegaano ka mid ah Galmudug uu saameyn ku reebay koronkoro uu reebay ayaxa. Shaqaalaha wasaaraddan oo adeegsanaya gaadiid ay saaran yihiin agabka la dagaalanka ayaxa ayaa hooshan ka bilaabay duleedka Dhuusamareeb ee deegaanka hoos yimaado. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Axmed Cabdiraxmaan Caato ayaa sheegay in Galmudug kaliya aysan ku filneyn wax ka qabashada koronkoradu uu reebay ayaxa. Saddex jiil, afar jiil yaa isku xiga. Hadda kuwan aan buufinayn maanta ay buufinayeen shaqaalo waxa weeyaan waa saddex beri afar beri kuwa jira. Waxaa ka horreeya kuwa ka waaweyn oo jira dhowr iyo toban beri, kuwii migratika ku yimid iyo kuwii dhalanayay iyo saddex jiil oo dhalatay iyo kuwii kor ka yimid ayaa intaasaa isugu darsantay. Waana ayixii u badnaa ee abid soo mara dalka. Marka kabaasitiga aad hanayna waad garan kartaan wasaaraddu dadaal badan bay haysaa, laakiin maaragtay shan baabuur iyo shaqaale aan maaragtay 15 ka badnayn waxa weeyaan waa wax ku filan ma ahan Galmudug oo dhan. Marka sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa hay-adda FAO shaqo badan bay qabatay, waxaan oo qalaba iyo waxaan oo marta effort iyada qarash gareysa oo bixisay, laakiin kuma filna baahidii la dagaalanka ayaxa. FAO iyo hay-adaha kale ee deeqaha bixiyaba waxaan maaragtay ka codsanaynaa in ay soo gaaraan si loo laban laabo. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta Jimco ahayd mar kale meesha ka saaray wadahadal lala galo madaxda gobolka Tigray, hase yeeshee sheegay inuu doonayo inuu la hadlo dad matala oo si sharci ah ku shaqeynaya. Hadalka ayuu sheegay xilli wadahadal kula jiray saddex ergay oo ka socda ururka midowga Afrika oo isku dayaya in la dhameeyo dagaalka dhibta badan geysta ee u dhexeeya ciidanka federaalka iyo xoogaga gobolka Tigray. Saddexda ergay ayaa kala ah madaxweynihii hore ee Liberia Ellen Johnson Sirleaf, iyo madaxweynihii hore ee Mozambique Master Jisano, iyo madaxweynihii hore ee dalka South Africa Motlanthe. Afhayeenka ururka midowga Afrika Ebe Colonto ayaan iyadu sheegin in ergadu ay kala kulmi doonaan madaxda ururka TPLF ee Tigray iyo in kale. Arintaas oo xafiiska Abiy uu diidan yahay,
kulankan ayaa dhacay xilli ay dadku ka cararayaan caasimadda gobolka Tigray halkaas oo ku nool yihiin nus milyan qof dadka ayaa ka cabsi qaba dagaal dhaca kadib markii Abi Ahmed uu sheegay in ciidanka amar lagu siiyay inay bilaabaan wajigi u dambeeyay ee dagaalka si loo soo xirxiray buu yiri hoggaamiyasha ururka TPLF ee gobolka xukuma Muqdisho hadaan u soo laabanana beelaha banaadiriga ah ee ayaa ka soo horjeestay qodobba kamid ah natiijadii ka soo baxday shirkii Muqdisho ay ku yeesheen hoggaamiyasha mucaaradka markale Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka warramay kadib markii musharaxiinta maalintii shal ahayd ay war saxaafadeed ka soo saareen shirkii maalmihii dambe magaalada Muqdisho ugu socday iyadoo war saxaafadeedkaasi qodob kamid ah uu ka hadlay xilbanaanada beelaha banaadiriga ayaa waxaa sidoo kale maanta oo Jimcaha ka hadlay arintaasii odayaasha dhaqanka beelaha banaadiriga iyo qaybaha kala duwan ee beeshaasi odayaashani ayaa waxay sheegeen in marnaba ay ka hadli karin musharaxiinta mucaaradka kuraasta beelaha banaadiriga oo ay beelaha banaadiriga ku kalsoon yihiin dawladda oo hoggaamiya madaxweyne Farmaajo waxa ina eedeen u jeediyeen musharaxiintaasi Nabadoon Shariif Jeeg Malaq Jeelan Sheekh Muumin Caalim iyo Malaq Muridi Malaq Maxamed iyo dad kale oo urbaahinta la hadlay ayaa waxa hadaladooda ka mid ahaa Soomaali waa mid qor waay Soomaali dad walaal ah waay isku diin ah isku dal ah isku maarid qoomiye ah waxaan ii sheegaa waxaan haddana aan ka xumahay xolala oo markino oo ku shiraaya jasiira maxaa soo geliyay choya anaga arintayna oo banaadiriyaha maxaa soo dhaxgeliyay maxaa uu jiraa waayo anaga ma u dacooni anaga ma u tagnay oo gudi noo soo biimaanin oo markay leeyihiin waxa maaritu lagu qabanaa doorashada ma iiga noo ilaameynayaan anigoo codkooda ku hadlay waxaan aad iyo aad aan ugu xumahay shirkii oo jasiira ku yeeshtay dadkii ku yeeshay oo dhan waa dad ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda aan ka fikiraynin oo masiirka Soomaaliyeed aan mathalaynin oo dan gaar ahaaneed iyo dan shakhsiyadeed wataan taasi haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ee ka tirsan beelweynta banaadiriga waan baareynaynaa waana ka soo horjeednaa anaga waxaan u taaganahay mar walba midnimada ummadda Soomaaliyeed wadajirka ummadda Soomaaliyeed in macnaa Soomaali ay midowdo mar walbana habeen iyo maalin waa u taaganahay cid oo looga aabbayeelayna male cidna ma ugu jixinjixin kuwa rabaan in qaranimada Soomaaliyeed ay dumiyaan ay baabi'iyaan waana ka soo horjeednaa marna ma ka ogolaanayno waayo calanka Soomaaliyeed waa loo soo jiil iyo tacab beelay dad baa dhiigooda maskaxdooda muruqooda dhiigooda hantidooda baabi'iyay ay ka mid yihiin qoomiyadda banaadiriga oo dhan Soomaalida banaadiriga waa dawladdu wax xisaabsan tahay waana taageersan tahay dawlad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wixii ka soo horjeedan waan ka soo horjeednaa dhinaca kale kulanka ay maanta isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka beelaha banaadiriga ayaa waxay ka soo saareen war saxaafadeed waxaana urbaahinta uu akhriyay Cumar Jeelow Gaasi war saxaafadeed ujeedo jawaab cambaareyn iyo baaq golaha odayaasha dhaqanka qowmiyadda banaadiriga Soomaaliyeed wuxuu si weyn u cambaareynayaa warkii ka soo yeeray kooxaha mucaaradka ee ku shiray Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho kuwaas oo qodobkooda saddexaad ay go'aannada kaga soo saareen ku sheegay in guddiga doorashooyinka beelaha banaadiriga aan loo dhammayn iyaga oo ku baaqay in la baabi'iyo golaha wuxuu u arkaa hadalkaas ka soo yeeray kooxahaas musharaxiinta ah inuu yahay gaf iyo bareer iyo ijaafo loo geystay banaadiriga gaar ahaan golahooda dhaqanka iyo sida rasmiga ah u soo xushay xubnaha guddiga doorashooyinka ee banaadiriga odayaasha dhaqanka banaadiriga waxay aad ugu xun yihiin shakhsiyaadka uu damac u wado oo ku afgoobaadsanaya banaadiriga iyagoo la og yahay in qaarkood xilliga ay xilka ahyeen si weyn uga xadgudbeen banaadiri isla markaasna duusiyeen xuquuqdii ay ku lahaayeen dawladda dhexe sidaas daraaddeed odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka waxay baaq rasmi ah iyo jawaab celin cad ay ku socota mucaaradka is urursaday wajeedinayaan kow in golaha odayaasha dhaqanka banaadiriga wuxuu ammaan u soo jeedinayaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladdiisii oo aan uga mahadcelinayno inay garteen xuquuqdii ka marneed banaadiriga una soo dhiciyeen waxaana garab taagannahay taageero dhan walba ah oo dhammaystiran golaha wuxuu si cad u caddaynayaa in odayaasha dhaqanka banaadiriga ay soo xusheen xubnaha guddiga doorashada kuraasta banaadiri ee 11-ka ah sidaas daraaddeedna warka ka soo yeeray aanan ahayn war sal iyo raad midna toona lahayn waxaan ugu baaqaynaa ugu dambayn kooxahaas
inay ka waatoobaan fargelinta ay isku dayayaan inay soo dhexgeliyaan beelaha banaadiriga. Waxaan rajaynaynaa inaan heli doonin ama guddiga hadda loo doortay waa guddi aqoonyahan oo qaybaha bulshada ka kala kooban. Waxaan ugu dambeyn mucaaradka damaca u indhatiray xusuusinaynaa in dowladda madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladdii ay tahay dowladdii ugu wanaagsaneed ee ammaanka wax weyn ka qabatay, taasoo daliil u ah xilligan doorashada aan ku jirno aynan dhibaatooyin ayna ka dhacaynin, mana rajaynaynaa ilaahay idinkii iyo khalqal inuu ka dhaco. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka inay tallaabo ka qaadaan dadkan isku sheegay musharaxiinta ee sheeganaya haddana oo fargelinna ku haya beelaha banaadiriga, isla markaasna ku baaqaya dagaal sokeeye oo hor leh. Hadalka odayaasha dhaqanka beelaha banaadiriga ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo musharaxiinta mucaaradka ay ka hadleen kuraasta beelaha banaadiriga maalintii shalay ahayd. Banaanbax looga soo horjeeday ciidamada danab ayaa oo lagu eedeeyay in ay dil u geysteen ganacsada caanka ee deegaanka Leego ayaa maanta ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, sidoo warkan ku soo diray wariyaha KNN naga soo warrama Cabdiftaax Cali Cumar Tawakkal weeye gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanka Leego ee dhaca waqooyiga gobolkan Shabeellaha Hoose oo ka mid ah deegaanada sida gaarka ah bilihii u dambeeyay ay ka dhacayeen howlgalka military ay fuliyaan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danaba ayaa waxaa maanta ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo ciidamada Danab howlgalka ay ka fuliyaan deegaankaas. Waxa ayna mudaaharaadyaasha ku qeylinayeen Doni Meyno Danab iyo erya kale, waxa ayna tilmaameen in dhacdooyin xanuun badan ay ka fuliyeen deegaanka sida ay ku warrameen dadka deegaanka oo la hadlay warqabadka KNN ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Waxa ay tilmaameen in aad ay ugu xiyihiin dhacdo maalmo ka hor ka dhacday deegaanka, oo ay sheegeen in ciidamada Danab ay khaarijiyeen nin ganacsada ahaa oo deegaanka si weyn loo yaqiinay, islamarkaana meydkiisa ay dhigeen meel hawd ah. Waxaana ay tilmaameen in arrintaas ay kariidinayaan dadweyne oo dil iyo dhibaato iyo wax badanna haysata oo dhinaca ciidamada bala dooglo oo dowladda u shaqeysa naga haysata waa cabashadayna. Walaal markii aan marka arrintaas ku faafaaya waxaan nahay deegaanka ilaa Leego ilaa Birweyne iyo nawaaxigiisa ciidamada bala dooglo ku xereysan oo Danab hormuudka ka tahay, walaal dhibaato badan oo shacabku ku hayso, shacabkaasoo dil iyo dhac iyo dhibaato badan ku jiro. Marka aan cabashadayna ay tahay, waxaan cabashadayna idinka codsanaynaa inaad gudbisiino dowladda iyo madaxda iyo wax ka qaba idinkii meesha u joogaan cabashadayna inay lig aan codsanaynaa cabashadayna saas waay aayna waxay tahay dadka waxaa jira naaga la diri dibdiri xoolo la dhacay. Marka alxamdulilah tii ugu dambeysay waxaan joognaa shalay imaana tarahaan sabixii salaadi nin gurigiisa looga imaaday ganacsada ah mootaaley ah dilhijla ah dukaanla ah gurigiisa lagu dhaawacay. Markii la dhaawacayna waa la qaatay, waxaana yeelaa ciidamada dowladda oo tuutii wadato oo baabti gaadiidkii dowladda wadato. Haddii la qaata aadinin bala doogla iyaga xuruntooda lama aadinin meel juqa ay intu ku jireen ku tuureen, waana karay ninkii baaldiisan soo raadin miidkiisi ka soo qaadni waa si warni saas alaa dilkiisi iyo midkiisi waa soo si warni wixii ahaynaa insha allah ilaah idinkiisi dhibkaasaa na haysta. Walaan nalama hadlaara nalama hadlaara dadka waan iska ceraa waa la dilaa. Haddii erada bala doogla ma geli karno qof niga noo ogol maa iyagaa ninkii arkaa adoo shicibonsa ganacsada ay ku dilayiin shabaabaan soo dilayliin shicibka waa leeday waa leeday waa baay deegaankan ilaa Birweyne ilaa Leego dowlad nagamadna tixgelisa wax tixgeliyana maleh. Adeecadahana waa niga fog yihiin waa codkayna waa dheer yahay. Walaal arrintaas in wax noogala qabto oo noola daahiyo oo dowladda la maqashiiyo oo madaxdeeda la maqashiiyo oo madaxweynaha ay gaarto oo ma dambina isla maqashaan rabnaa da walaal arrintaas aydin ka codsanaynaa. Cabdi Fitaax Tawakkal, shabakada wararka kulmiye gobolka Shabeellaha Hoose.